مركا لو بهي هي ومانتو كالي ودورشا صوص اوتا قفك سو سودو ويسو كار كاغا اوت بحنتا مانتا كوار سانيسا ميشا تشاشا هي ميقام كيدا يوم دحوينا هادون يسوشن تسلو صوص اوتا مركو ريلا هي ومالي إلى هاي سوكي كاني مدشم بغران بلان لوغودي هاي مركورو هان سلام يا مشرح مدحويني حسبي غو داني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو إيو مشرح كوحيين حسبي غو داني محمد علي إيو قدوميها حسبي غو داني حرسي أيان سلام يا iyadoo maan dadka ka soo qayb galay madashan lagu boqorayo 18 May oo ah maalintii aanu la soo noqonay xurriyadeen aanu luminay 1960kii mudanayaal iyo marwooyin hadal badal ma yaalo waa xaflad midnimo waa xaflad horumar waa xaflad lagu maamuusayo 33 sanadood oo aynu xor ahayn oo aynu horow soconnay oo qoriisu dhiib ahayn oo madaxweyne kasta uu soo gaarsiinayay meel maantana waxaynu filaynaa sanadka sanadkiisa bishan bisheeda maalinta maalinteeda 18ka May oo aynu ku soo dhaweyno kuna farxno kuna hambalyeyno reyn reynna ku qaadno iyadoo musharax cabdiraxmaan uu yahay madaxweynaha qaranka somaliland waxa halkan aanan in badan looma baahna waxaan ka jeedinayaa uun aynu midnimadeenna ilaashanno horumarkeenna ilaashanno isku duubnaanno doorashooyinka soo socdana aynu si niyad leh nabadgelyo leh xafladayn leh isku duubni leh waa inaynu u galnaa doorashada soo socota taasoo ay tahay shacabka somaliland marka loo baahan yahay waa maanta oo kale waa doorashada soo socota qof kastoo soo dhaweyso kaarkaaga codbixinta maantaad ku aarsanaysaa meeshaad jeceshahay meeqaamkeeda iyo madaxweynaha doonaysa 5 sanadood ee soo socda in wadankan qabto halkaasaad maxayda ku aarsanaysaa qofka soo soo dhaweyso nabadgelyo ha lagu galo walaaltinimo ha lagu galo ha la is ixtiraamo nabadgelyada nabadgelyadana ha la ilaaliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu